السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيرت هودا نقرح حريداي كنا سوى دوادا وروحي نقصو قاري دلك قديه سيد بدي سبع وامين تانو كلاد كدا وطان تلفيشة كيستار تي في حرونتي سقودو كل يهي مقاري دهار قيسة وركا واحد لسو عسيد دون تهدي بو قلادا نيقو وافر حيانا دي حويرر قدبا دا وركا يقاد كم مغلي دون تانو حاكمي دا magaalada boorama waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani aqoonyahan maxamed cali bilow oo ka tirsan xisbiga kulmiye ayaa ka jawaabay waraaq la sheegay inay ka soo baxday qaramada midoobay siyaasi muniir axmed cigaal oo u mahadceliyay taageerayaasha xisbiga wadani sidii ay isugu soo baxeen maalintii shalay ahayd agaasimkii wasaaradda diinta iyo awqaafta somaliland iska casiray sheekh saleebaan ayaa sheegay sababaha uu ugu biiray xisbiga wadani dadweynaha degmada cadaadle ee gobolka maroodije wuxuu taageero u muujiyey xisbiga mucaaridka ee wadani wafti uu hogaaminayo siyaasi cali baashe oo ka tirsan guddida kaambeynka xisbiga kulmiye ayaa xafiisyo cusub xadhigga ka jaray qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanada waqooyiga magaalada cerigaabo oo taageero buuxda u muujiyey xisbiga muxaafidka ee kulmiye intaasi waxay ahaayeen qodobada warka iyaga oo kooban faahfaahinta wararkan iyo warar kaleba intaynaan u gelin aan ku nasanno qadar xayaysiisa